halkan ayaa ah goobta uu ka dhacay ama goobta uu ka dhacay qaraxa qofka isku soo xiray ama qofka nafti halligaha maqaayadan iga dambaysa ayaa ahayd goobta qaraxa uu ka dhacay waxaana loo sheegay marka uu qaraxu dhacayay in halkan ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya taliye xijaar sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ama wasiirrada waxaa ka mid ah wasiirka kalluumeysiga iyo wasiir dowladaha maaliyadda xukuumadda Soomaaliya halkan oo ah goobo ganacsi oo u dhow goobta qaraxu ka dhacay waxa ilaa iyo hadda ku jira meedka saddex qof sida ay noo sheegeen sidoo kale waxaa goobta laga qaaday meedka toddoba qof dhaawaca ayaa waxa ay sheegayaan inuu kor u dhaafay ilaa siddeed qof dad goob joogayaal waxa ay noo sheegeen markii qaraxu u dhacayay in halkan oo ah ay yaaleen baabuur fara badan isla markaana uu ka jiray cariiri fara badan dadkuna ay ahaayeen xilli ay afur ka soo laabteen oo ay u soo damaashaad tageen xeebta liido oo gadaasheeda ka muuqata qaraxa markii aad fiiriso goobta uu ka dhacay waxaa jira khasaare baaxad weyn oo qaraxan u dhaliyay waxaana la arkayaa burbur soo gaaray dukaamo ka dhow goobta qaraxu uu ka dhacay sidoo kale waxaa la arkayaa dadka dhintay kabayaalkoodii iyo meedadkoodii qaarkood oo weli goobta yaalla qaraxan waxa uu imaanayaa iyadoo maalinta biryaha mafulaya magaalada muqdisho in ay ka dhacday hadal jeedinta qaar ka mid a ama gudoomiyaasha iyo musharaxiinta u tartamaysa golaha shacabka qof waxyaabaha qarxa ku xirnaa ayaa isku qarxiyey afhaafka hore maqaad ku taala xeebta liido halkaas oo ay shir ku lahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska jeneraal xijaar khasaare ayaa jira waxaana dadka dhaawacmay ka mid ah taliyaha saldhigga degmada cabdicasiis liibaan shadane gaadiidka gurmadka ambalaaska ayaa dadka waxyeelada ka soo gaaray qaraxa u daabulay isbitaalada muqdisho iyadoo goobtu ay gaareen ciidamo fara badan si ay ugu gurmadaan mas-uuliyiinta iyo shacabka ku go-doomay goobta taliyaha booliska iyo xubnaha kale ee xildhibaanada iyo siyaasiinta ayaa laga soo badbaadiyey gudaha maqaayadda oo uu shir ugu socday iyadoo sidoo kale la sheegay in rag hubeysan ay gudaha u galeen dhismo kale oo kasoo horjeeda maqaayaddii ay ku jireen mas-uuliyiinta guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka maxamed xasan ciro oo ka mid ahaa dadkii ka badbaaday qaraxa ayaa yidhi intii dhimatay allah u naxariisto waa nasiib darro maalin kasta inaan daawanno dhiigga dadkeena oo cidlo ku daadanaya waxaan ka mid ahaa intii alla caawa ka samatabixiyey masiibadaas sidoo kale afhayeenka xukuumadda xildhibaan maxamed ibraahim macalimow ayaa xaqiijiyey in ay bad qabaan dhammaan xildhibaanada iyo tali xijaar waxa uu yidhi taliyaha booliska jeneraal xijaar oo aan la hadlay waxa uu ii xaqiijiyey in uu bad qabo waxa uu ku sugnaa goobta ganacsi ee qaraxa iyo weerarka lagu qaaday xildhibaanadana waa ay nabad qabaan waxaan rabaa inaan warbixin gaaban siiyo bulshada soomaaliyeed caawa fiidkii abaaro 2:40 waxaa shaqsi nafti halliga ah oo isku soo xiray walxaha qarxa oo ku qarxay waddada dheer ee liido xilli afur ahayd bulshada soomaaliyeedna ay u diyaar garoobaysay xilliga cashada halkaas waxaa ku waxyeelloobay bulsho rayid ah oo ku ganacsanaysay agagaarka waddada liido ilaa iyo waxaana ku dhaawacmay 8 qofood waxaana ku dhintay ilaa 3 qofood oo ay ku jiraan qaar ka mid a ciidanka ammaanka dhammaan bulshada soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in goobta hadda ammaan ay tahay mana jiraan wax dhiba oo ka taagan shaqsi kasta oo nafti halliga oo raba inuu dhibaatay bulshada soomaaliyeedna waxaa hor istaagan ciidanka booliiska soomaaliyeed waxaan leenahay intii ku dhimatayna sabar iyo iimaan allah naga siiyo inta dhaawacteyna allah bogsiiyo mana jirto mas-uul ku wax yeelloobay dhammaan mas-uuliyiintu ay bad qabaan ciidanka ammaanka ee goobtaasi u bareeray inay bulshada soomaaliyeed badbaadiyaan ayaa hor istaagay shaqsigaas rabay nafti halliga inuu si toosa u galo hoteeladaas balse ay ku adkaatay foojignaan dheeriya oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka waana mahadsantihiin Hello.